episode waad warka subaxnimada aan sida media fadlan hadii aan ku cusubta subscribe sar gumbeel ka furu daawo warkii ugu dambeeyay iyo subaxnimada khamiis ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale afka furtay Xasan Sheekh oo ka hor yimid qodobka ugu adag ee ku jira heshiiska doorashada isla markaasina sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay muwaadiniinta aan lacagta haysanin ugu talagalin in ay xilibaana noqdaan ama is soo sharaxaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyay heshiiskii madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedada ee dhigayay in musharaxi doonaya inuu isu soo sharaxo xubinnimada labada aqal ee baarlamaanka laga doonayo lacag dhan 10,020 oo dollar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay intaasi ay la macno tahay qofkii aan lacagtaasi haysanin inuusan ka qaybgali karin siyaasadda dalka iyo hay'adaha dastuuriga ah ee dalka yeelan doono Xasan Sheekh Maxamuud waraysiisiyay telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho ayaa sheegay in talaabadaasi ay horseedi doonto in qofkii dhaqaale haysan uusan ka qaybgali karin siyaasadda taasina ay tahay arrin aan la fahmi karin oo dawladda looga baahan yahay inay qeexdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya waxa uu yiri anigu ma qabo in arrintaasi ay tahay wax fiican doorashadii hore annagu wax badan ayaa nagu qasabtay in halkaasi la geeyo ee raalli kama ahayn markaa tiraahdo murashax walba oo in la doono rabo 20,000 dollar diiwaangelina ayuu bixinayaa macnaheedu waxa ay tahay nin kastoo muwaadin ahi oo 20,000 haysan ma issharaxi karo waxna ma noqon karo arrintaasi ma ahan arrin sax ah wax kalifayana ma garan karo ayuu yiri dawladda ayaa laga rabaa inay dadka u sharaxdo muwaadiniinta xuquuqdiisana in lacag lagu xiro ma ahan qofkii lacag haysan siyaasadda kama qaybgali karo ayay la macno tahay ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in doorashadii hore doorashada madaxweynaha 20,000 ahayd haddana xildhibaanka laga doonayo 20,000 waxa u dhexeeya ayuu yiri farqi aad u sarreeya isla markaasina taasi aysan sax ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dad badan ay shuruudaasi ay ugu xari doonaan ka qaybgalka doorashooyinka iyo siyaasadda mudanayaasha baarlamaanka ee 2016 la doortay ayaa laga qaaday aqalka hoose iyo kan saraba 10,000 oo dollar halka haweenka 5,000 laga qaaday halka murashaxiinta madaxweynaha laga qaaday 20,000 oo dollar tan ayaa noqon doonta in musharaxiinta madaxweynaha ay gaari doonto ugu badnaan 10,000 oo dollar dhinaca kale Xaliime Yare oo shaacisay doorkeeda doorashada xilli guddi cusub la dhisayo gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yare ayaa markii u horeysay sheegtay inaysan marnaba meesha ka bixin shaqadii guddiga ay madaxda u tahay xilli guddi cusub lagu heshiiyay inay ka shaqeeyaan doorashada dalka ka dhacayso heshiiskii dhowaan ay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada dalka ku gaareen fila Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in guddi cusub si wadajir ahi u soo wada dhisaan labada dhinac kuwaasi oo ka shaqeyn doona nooca doorashada ee lagu heshiiyey Xaliime Yare ayaa ku doodaysa in shaqadooda ay tahay diiwaangelinta xisbiyada taasi ay ku macneysay inaysan meesha ka saari doonin doorkii ay ku lahaayeen doorashada waxay sheegtay Xaliime Yare in inaysan marnaba shaqadoodu hakad geli doonin tan kaliya ee meesha uga bixi karaan ay tahay haddii dalka military la wareego oo wax walba meesha laga saaro ayay tiri sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in shaqada guddigoodu ay tahay sidii dalka ugu diyaarin lahaayeen doorasho qof iyo cod ahi midaasi oo ay sheegtay inay qorsheheedu ku jiraan iminka hadalka Xaliime Yare ayaa imaanaya xilli dhowaan heshiiskii doorashada laga gaaray lagu go'aamiyay in la soo magacaabo guddi cusub oo ka shaqeeya doorashada 2020-2021 guddigaasi ayaa lagu waday inay gabi ahaanba la wareegaan shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shaqadoodu ahayd diyaarinta doorashooyinka dalka walow aan si cad loo sheegin inuu meesha ka baxayo guddigii hore ay iminka madaxda u tahay Xaliime Yare dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaabilay wafdi ka socday dowladda Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siyaasiyaha wasiirka dowladda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray halkaasi magaalada Baydhabo madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu kulan kooban oo isxog wareysi ah la qaatay siyaasiyaha wasiirka dowladda wasaaradda waxbarashada dalka mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdullaahi Jaabiri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnahan ka socda dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada Baydhabo u tagay mashaariic horumarineed oo ku aadan dhinaca waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed isla markaasina halkaasi ay isku afgarteen qaabkii wax ay u rabaan isla markaasina halkaasi isxog wareystay madaxweynaha iyo wafdigaasi
xog xasaasi ah cumar finish oo fadeexad dhexda ka fadhiistay kadib markii laga goostay xarunta gobolka banaadir adeega biyaha isla markaasina maalintii todobaad ay biilaan tahay halkaasi xarunta dowladda hoose ee muqdisho ayaa waxaa maalintii todobaad ka maqan adeega biyaha taasoo sababtay in shaqadii adkaato maadaama aanay jirin biyo la cabo ama loo isticmaalo suuliga isla markaasina xataa waysaqaad la waayo kadib markii lacag aad u fara badan lagu lahaaday isla markaasina laga jartay sida howlwadeennada ka tirsan xarunta gobolka banaadir ay u sheegeen warbaahinada qaar waxaa adeega biyaha loo goostay kadib markii la bixin waayey lacagtii biyaha muddo ka badan bilooyin isla markaasina lagu lahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir weli kama aysan hadlin arrintaani ka jirta xarunta maamulka arrintan ayaa noqonaysa fadeexad uu dhexda ka fadhiisto guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar finish taasoo xarunta gobolka iyo adeega guud ee gobolka banaadir uu ku yimid dib u dhactan iyo markii uu xilka la wareegay sannad ka hor hase ahaatee fadeexadani ayaa dad badan aad ula yaabeen xaruntii dhammeed ee shacabka banaadir looga adeegayay isla markaasina lacaga aad u fara badan ku fadhisa in biyihii laga jarto taasi ayaa lagu macneeyey inay tahay musuqmaasuq aad u xooggan oo lugaha la galay guddoomiye finish dhinaca kale sheekada sii deynta labada dhakhtar ee kuubaanka ahaa oo isbeddeshay war ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya iyo kuuba dowladda soomaaliya iyo kuuba ayaa beenisay warar sheegaya in xarakada al-shabaab ay sii deysay laba dhakhtar oo u dhashay dalka kuuba oo muddo ay ku haysteen gudaha soomaaliya ururka al-shabaab goor sii horraysay oo maanta ayaa wakaaladda wararka waxa ay sheegtay in sargaal ka tirsan sirdoonka soomaaliya oo u sheegay in dhakhaatiir la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii tegay kadib wada xaajood muddo socday ilo wareedyo dhowr ahi ayaa u sheegay warbaahinta AB in sirdoonka soomaaliya oo matalaya dowladda kuuba ay galeen wada xaajoodka lagu sii daynayo dhakhaatiirta kadib markii la tusay muuqaal caddaynaya in dhakhaatiirtii ay nool yihiin si kastaba wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad ayaa sheegay in dowladda soomaaliya aysan wax war ah ka haynin arrintaasi wasiirka arrimaha dibadda waxa uu yidhi wararka ay warbaahinta caalamka qaarkood sii daynayaan oo sheegaya in la sii daayay dhakhaatiirta kuubaanka ahaa ee lagu haystay soomaaliya waa war aan ka soo bixin dowladda soomaaliya waa war la abuuray ayuu yidhi master cawad sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda kuuba juan antonio fernandes balasio ayaa beeniyey in lasii daayay labada dhakhtar ee lagu kala magacaabo asel hera iyo ninka lagu magacaabo landi rodrigas dadaalo xooggan ayaa socda oo la samaynayo si loo xaqiijiyo xorriyadda labada dhakhtar iyo inay dalkooda si nabdoon ugu soo laabtaan ayuu yidhi al-shabaab ayaa dhakhaatiirtan ka soo afduubatay magaalada mandheera ee dalka kenya bishii abriil ee 2019 ayaga oo dilay mid ka mid ah raggii ilaalinayay kadibna la geeyey soomaaliya dhammaantood dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo wax ka beddeshay heshiiskii turkiga ee degedaha muqdisho dowladda federaalk soomaaliya ayaa maanta heshiis cusub la saxiixatay shirkadda albayrk ee maamusha dekedda weyn ee muqdisho taas oo laga leeyahay dalkaasi turkiga kusimaha ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa goobjoog ka ahaa halkii maanta lagu kala saxiixanayay heshiiskaasi oo ku eg shanta sano ee soo socota bishii oktoobar ee sanadkii 2014 ayay shirkaddani heshiis la saxiixatay dowladda soomaaliya balse waxaa la sheegay in heshiiskaasi uusan u dhammayn habraacyo lagu maamulo dekedda caalamiga ah ee magaalada muqdisho kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi ayaa tilmaamay macnaha ay u leedahay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed in dib u eegid iyo horumarin lagu sameeyo heshiiskii 2014 ay kala saxiixdeen dowladda soomaaliya iyo shirkadda albayrk ee ku saabsan howlgelinta dekedda muqdisho iyo ballaarinteeda heshiiskani ayaa lagu soo koobay shan sano oo qeexaya hannaan lagu sii kordhin karo muddada dheer ee ka hartay heshiiskii hore ee 20-ka sano ahaa balse ay saldhig u tahay guulaha laga gaaro qorshaha ballaareynta dekedda iyo hannaanka howlgelinteeda sidoo kale dowladda soomaaliya ayaa hadda kadib gorjoogtayn doonta isla markaasina soo saari doonto qiimeyn muujinaysa hirgelinta qodobada lagu heshiiyey sida lagu caddeeyey heshiiska cusub heshiiskan cusub waxaa dowladda soomaaliya u saxiixay sii hayaha wasiirka wasaaradda degedaha soomaaliya maryan aweys halka shirkadda albayrk ee laga leeyahay dalkaasi turkiga u saxiixay axmed sami isler iyo fehad akaya